way in xildhibaan markii hore kusoo dhawaa magaalada Hargeysa iyo telefishka caalamiga CBA in waxaad ka mid ahayd hirgadii ka qayb gashay shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka wadani oo maanta kusoo gabagabeeyay hotel Mansour ee magaalada Hargeysa shirkaasi oo socday muddo 2 cisha lagu doortay hoggaanka xisbiga in idinkoo ka yimi gobolka markaas Buuhoodle bal markii hore waxaad nooga warbixisan qorshaha shirka بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين مرك هو الأول إلهي وما هذا سكله مرك حقنا تفيق CBA وهو ما هذا علنيا هذا عن قدر بكدول استاجو إما أنت كانوا نمي شركة حسب كوطني شركة اللي بعد حسب كوطني أو كل عي مجال هرجيساء كنتي وحقها شر واحد بدنا نجاه اللي xisbiga wadana sida aayaha dalka uu ku jiray Soomaaliland iyo hor socodka xisbiga wadani iyo doorasho oo la kala bedelay oo aha markii hore uu aha madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciirro uu aha gudoomiyaha xisbiga hadeerna uu booski u baneeyay Xirsi Cali Xasan markaas kulli doorasho qaban qabadaas si wacan u dhacday si qiimo leh oo lagu tashan karo oo runtii taariikhda fiican ka gelisa beejka Soomaaliland ee madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciirro waa sabeeyay way in idinku waxa ka soo jeeda deegaanka oo markaas ay xubin golaha deegaanka ka mid tahay ee Buuhoodle maxay uga dhigan tahay deegaanada bariga ina markaas xisbiga wadani maanta shirweynihii sanoo kale wallahi anagoo ah xildhibaanadii ka soo baxay golaha deegaanka ee xisbiga wadani degmada Buuhoodle in lagu casuumo shirweynaha xisbiga wadani door weyn oo farxad badan noo ahayn ka deegaan ahaan iyo ka shaqsi ahaanba waayo taas waxay cadeynaysaa xisbiga wadani in uu yahay xisbi dadku ay wada leeyihiin runtii haddana uu yahay mustaqbalka soo socda ee rajada Soomaaliland madaxweynaha mustaqbalka Cabdiraxmaan Ciirro oo runtii door weyn ka qaatay siyaasadda xisbiga wadani isagoo ahaa hoggaamiye u soo dhabaradeegay xisbiga maantana sameeyay in uu beddel sameeyo isagoo markaa higsanaya madaxweynaha mustaqbalka soo socda insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay hamigeesaas uu u rumeyo waxaan leeyahay booska uu baneeyay gudoomiyaha cusub ee Xirsina insha Allah isna waxaan rajaynayaa sidii Cabdiraxmaan uu u waday xisbiga gudoomiye fiican oo ahaa uu soo dhabaraday isagana insha Allah waxaan rajaynayaa sidii si ka wacan inuu u dadaalo xaalad kasta oo soo abaarta xisbiga wadanina insha Allah uu dhabaradeego dadku sidii uu waday population-kii qiimaha lahaa ee kala duwanaa ee xisbiga taageeraha u hayeen insha Allah waxaan rajaynayaa hamigooda inuu kor u sii qaado runtii xisbiga wadani taa waxa la oran kara hadda waa labeen buu isku baxaa waayo gudoomiyaha golaha wakiilada waxaa ku guuleystay Cabdirsaaq Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo ahaa runtii nin door weyn ama deposition ugu jiray xisbiga wadani sidoo kale waxaa laga tusayaa inuu yahay wadani mustaqbalka Soomaaliland baa inuu yahayba waana ka hadda xaaladda ku jira ka saari kara inuu noqon doono xisbiga wadani sababtoo ah deewaad artay golaha wakiilada Cabdirsaaq hadda nin adag baa qabsaday sidoo kale nimanka ka soo baxay waxaa ka mid ah golaha wakiilada Barkad Jaacbatoon oo ah nin codka ku soo baxayna garanay bulshada iyo jacaylkiisa uu qabana aan garanay maanta heerka uu gaarsan yahay sidoo kale waxaan ka aan meesha ka maqnayn Cabdikariin Axmed Mooge oo ah laf dhabarta maanta Hargeysa doorka weyn kaga jirta marka taas waxa cadeynaysa xisbiga wadani inuu yahay wadalabeen mustaqbalka dadkana uu ku tiirsan yahay hadda.